Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo barteeni Goodwayne Touring Bike caawa waxaan idiin wadaa muuqaal ku saabsan dhalinyaradii reer gaalkacyo oo fikirkooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan colaadii ka dhacday Galmudug ayagoo sidoo kale dhaliil aad u weyn u muujinaya iyo tuhun maamulka dariska la ah Galmudug ee Puntland maamulka Puntland ay waxay ku tuhmayaan in colaada gadaal ka riixaysa ayna taageero saanad iyo seed lehba ay siinayaan ahlu sunna wal jamaa waakana dhalinyaradii oo fikirkooda dhiibanaya bal nala daawada oo hadba dhinac u ordaya oo meelaha isborboraya waa arkaynay kuwa isqarinayo madax sheeganayo madaxyada darbiyada ka soo dhiibanaya laftigooda waa joogeen saas daraadeed markan waxaan leenahay hadaa tabar iyo hil iyo hoo haysaan shabeelo iyo wasiila geelaheedeen waxba waqtiga iyo energy haska luminida meeshan maamulkan Galmudug waa meeshii lagu dhisay lixrajala gooniya oo dadka reer Galmudug haysa mid ka weynaa dadkan haysa mid iyo shakhsi iyo saddex iyo shan aan idin soo qabanaya hadaa hawsha ay ku jirtaan joojiyeysan sidoo kale waxaan ayadana aan wax leeyahay maamulka dariskeena ee Puntland oo raba inay doorasho qof iyo cod ahaan u dareerinay leeyihiin doorasho qof iyo codana qarna kama dhacdeen hadaan shabeelo iyo wasiil lagu la direen oo la hortaagnayn ayaguna waxay rabaan inay ahlu sunna wal jamaa dhaawacoodana ay meeshan keenaan oo ay daaweeyaan rasaastii saanada ay diraan sufada wadaadada culimada oo timoweynta ay diraan dhaawiciina ay kaga hortagaan saaxa iyo meelahaas ay goldogob iyo soo mursiyaan saxa qurun iyo yiraahdaan hadhowna ay yiraahdaan shabaabka hana la ka hortaagnaado si nidaam iyo dawladnimo iyo darisnimo aan ku wada joogno hadalka intaas waxaan leeyahay maamulka Puntland oo madaxweyne uu ka yahay Saciid Cabdullaahi Dani dadku inay nabad ku wada degnaadaan oo nabad lagu wada joogana waa wax la gartay in colaad lagu wada joogana waa wax la gartay laakiin in la is yiraahdo la is qaldo oo ahlu sunna wal jamaa la isku hubeeyo oo la isku gudbiyo dhaawacyada loo daaweeyo waa dhaqan aan ahayn dhaqan dadka wanaagsan ay ku dhaqmaan anagu marna inaan ku dadka hadalhayn ay dad yowga reer Galmudug isla dhaxmarayaan oo sheegaysa in Puntland ay garab siinayso kooxaha duulaanka ku ah jiritaanka iyo midnimada reer Galmudug inay hubaynayso ururo inay dhaawacyada iyo ka saacidayso tasiiraadka waxyeelayaan hadii arintaas ay jirto horta marka hore waxaan uga fadhinaa maamulka Galmudug inay jawaab ka bixiyaan arintaas hadii wax ka jiraan oo tuhun uu jiro in la cadeeyo si waxa ujeedka halkaas laga leeyahay uu soo baxo hadii uu jirin dadka loo sheego tuhunka ay dadku qabaan oo si xoogeysanaya oo marba marka ka dambaysa la leeyahay hub iyo saanad iyo maaragtay ururo ka jira dhinacooda sida ururka hadda dagaalamayo kala halka ku soo qubmay waa ka digaynaa arrinkaas wuxuu wax u dhibahayaa wada deganaanshaha iyo wada noolaashaha iyo wada ilaashiga oo ku dhisan amniga ku dhisan siyaasadda magaaladan Gaalkacyo sanadyo ka hor waxay ahaan jirtay magaalo colaado marti gelisa waxa loogu gudbay in qolo walba ay ilaaliso xasiloonida oo maaragtay wixii maamulka kale wax u dhibaya ay qolada kale soo dhigto arintaas waxbay tartay dadka iyo deegaanka iyo dalka waxbay tartay